بسم الله الرحمن الرحيم كلنا تو عن داود يالله جستيال هلكن وجب جوج واحد كسر دواتان برامج كبرلمان كا وهذا هي كلات كلا سعتان جب جوج أنا يقول محمد سلاح اسمنا يا له برامج كلا سعسية مدنياش كلها شعب كبرلمان كفدرال كصومالية ومالمهم بحكومة دا أي هرجينيين هندس العزيز دورة يا مركن واحد الهرجيني مالين كهر شرعية اسمها هيادة كنافذة كاس ومدنياش كلها شعب كقتل مامين inuu ka mid yahay mid ka mid ah sharciyada ugu muhiimsanaa ee golahan la horkeeno waxa jiray dood ay ka yeesheen xilibanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya inkastoo doodooda ay indhi sharciyadkan akhriinta koowaad maray hadana qaar ka mid ah xilibanada golaha shacabka ayaa u arkay in sharcigan meelo badan oo muhiim ah laga eego isla markaasina oo u heelin doono naafada Soomaaliyeed meel kasto ay joogan kuna dhamaaneysa xuquuqda oo hadda meelo badan oo dalka ka mid ah ay kala sameeyeen maqnaanshaha xuquuqda dadka naafada ah waxaad ku soo dhawaataan qaar ka mid ah mudaniyasha oo arintaas ku cabiray sharcigan wax siyaabo oo muhiim ku yahay iyo waxa ay la tahay in sharci ahaan intaan la hor la ansixin lagu daro oo sharcigan lagu xoojiyo waxaan qabaa arin laga dhawaajiyay oo su'aal ahaan aniga igu jirta kulay wax dhibaato iga hormaray ku saabsanayd arinta qeexida naafada waxa loo jeedo marka in la yiraahdo meeshaas baahiyaha gaarka sidii loo soo jeediyay ba tala ahaan waa qabaa sababtoo ah erga naafo dadku wax qaab daran ay ka aaminsan yihiin dad kale leeyahay naafatiin oo baahiyaha gaarka qabana runtii dad kuwa lixaadka Ilaahay siiyay ka firfircoon ama ka horreeya jira marka tala ahaan dadka baahiyaha gaarka qaba in la yiraahdo waa ku soo jeedin lahaa intaas kadib mudana wasiir waxaan rabaa inaan su'aalo dhowro meeshaan aan idinka weydiiyo oo dabcan hadda buug intii akhrinaya iga soo dhaxbaxday tan koobaad waxay tahay markii la qeexayay ereyga naaf wax loola jeedo waxyaabaha lagu saleeyo waxaa ka mid ahayd qofka jir ahaan ama maskax ahaan ama garash ahaan qof baahi u qaba inuu yahay muddo dheerna uu soo aha oo uusan wax hadda ku cusubaysan ahayn isla markaasna aan u suuragelinaynin inuu maamulo wax badan oo maalmeedkiisa ka mid ah marka qofku hadii naafo uu noqdo oo maanta la qadarala wax inta ku dhacaan lixaadkiisii oo waayo ma muddo dheer in la xaqiijiyo u baahan yahay sababta meeshaan muddo dheer lagu qorayo maxay tahay mase shuruudo ayay leeyihiin oo qofkii shuruudahaas laga helo ayaa naafa noqonaya tan kalena maxaa loo yiri aan maamuli karaynin nolol maalmeedkiis yacni sida caadiga ah aan ognahay dadka baahiyaha gaarka qaba dadku waa lixdooda lixaada Ilaahay siiyay ka horeeya ka aqoon badan ka karti badan wax soo saara noloshooda maareeya nolol dad kale ku tiirsanna maareeya ayaa ku jira marka meeshaas oo kama muuqato inaysan isqabanaynin maxaa saas loo yiri su'aasha labaad oo qabo waxay tahay qodobka labaad markii laga hadlayo dhismaha hay'adda dadka naafada ah faqradiisa saddexaad xarafkiisa ba guddiga waxaa leeyahay shan xubnood ayuu ka kooban yahay sidoo kalena waxaa la sheegay inay ku jiraan dad aan naafa ahayn marka shanta miyaan la ziyaadi karin oo sagaal laga dhigi karin sida guddiyada caadiga ah ee baarlamaanku ansixiyo kale sidoo kalena maxaa lagu daray dad aan naafa ahayn yacni maadaama sharcigu yahay sharciga dadka baahiyaha gaarka qaba dadka kale xaqiiq ka imaanayaan maadaama leeyahay saddex qof inay ahaadaan waaye micnaheedu waxay tahay labada kale dadka kale ahaan karaan waa marka maxaa meeshaas loo furaa oo lagu ekay waaye ayag isla su'aasha kale oon qabo oo ku jirta isla qodobkaas labaad faqradiisa saddexaad xarafkiisa ta waxaa la yiri hoggaanka waa inuu isku dhaala tirnaadaa oo haddii guddoomiyuhu uu noqdo tusaale ahaan nin oo kale in ku-xigeenkiisa uu noqdo qof dumar meeshaas aniga sida ila tahay mudane wasiir qodob dastuuriya oo arrintaas diiday ayaa jira marka ilama ahan sida kalaaba loo maarayn karaa in lagu qoro aniga ilama qumana sababtoo ah qodobka 11aad dastuurku meel gaarkaa sinaanta ka hadlay ayaa wuxuu leeyahay muwaadiniinta oo dhan iyaga oon loo eegin lab iyo dhadig diin xaalad bulsho ama dhaqaale afkaar siyaasadeed qabiil naafanimo xifad dhalasho iyo afguri toona xuquuqda iyo waajibaadka u simanyihin sharciga hortiisa marka maadaama qodob dastuuriya uu yahay aniga ma qaba saas in loo kala fadilo la yiraahdo lab iyo dhadiga dadka inta loo kala saaraa inta haddii midkan la keena intana uu ka imaanaya su'aasha kale oon qabo waxay tahay qodobka labaad qodobkaas labaad faqradiisa afaraad xarafkiisa ba iyo ja waxaa leeyahay wasaaradda ayaa iskale hagida siyaasadeed ee hay'adda dadka naafada guddoomiyaha hay'adda naafadana waxaa si toos ah wuxuu si toos ah warbixinada u soo siinayaa wasiirka qodobka lixaad faqradiisa afaraadna waxay leedahay xeer hoosaadka guddigu yeelanaya waxaa xeer ku soo saaraya wasiirka
قضب كسجالات فقرد يسكو يتمنعنا وحيل هذا حلك قادس تقدمية وحلام ريا هبكي مركي هراء لا صام رعب وإسلو وزير كأصبر بوزغرينا هايد ما ذحبنا لنا ولا ليه قضب كسحوك السور جدا قضب كأدي ليروا هايد ما ذحبنا لنا موجود ما ذحبنا سدا وقبل دستور ككمل جارك قضب كبقول يطبن فقرد الصدحات وحولي يا جد مدح بنان مرنا مهوس إيمانا يو كمان أمر قاضنا يقف أما هايد أود حكون لمن لاد من اسمك معنى يدو حيت أما عابستي يحل كقادستي يحير كيسي يو وربحنا ذي وحي لنا وحي كسر إيمانا يا وزارد جد مدح بنان نوال لي مرك ما يشان إسوا فجنا أبان تي وحن قبا إن دي بنتلو قول الله بتاع ما جعل جبدلو أما شروطها الله صار ما يستر ما سنتم هرت الشرع جوا شرع المدال السوق يجي dadka ka baahiyaha goonida qaban ay ama dadka naafada ay wax yirnaayeen waxay xaquuqdooda ku doontaan ama shuruuc ayaga ay leeyeen u gooniya ayay la aayeen wasaaradda haday hada soo diyaarisayna waa ugu mahad celinayna wax qabadka fiican ee wasaaraddu qabatay mid kale waa hada waa soo jeedin waa sharciga akhrintiisii koowaad wixii ka dambeeya ee talo iyo tusaale ee baarlamaanka ku daro wax ka bedelid iyo wax ku siyaadin inta waxay u taalaa gudigii ku shaqada lahaa laakiin baahiyada gaarka ah oo kale to hadii hada la yiraado dadka cudurka FGM ka qabo dadka baahiyada gaarka ah qabo marka naafada hadii loogu magacdaray naafadooda hada u run baahiyada gaarka dad badan oo cudur qaba jira wadanka joogo oo iyaga la firkooda baahiyada gaarka ah qabo sida FGM cudurka FGM ka AIDS ka dadka qabo kale to oo baahiyada gaarka ah qabo laakiin hadii la yiraa naafada waa sax magaca loo bixiyay waa dad naafa ah Ilaahay ba ka dhigay qofoli bana qadarka ilaahay ba ku dhacay inkastoo wadanka iyagu dagaal la sokeeyo ka dhaceen oo inta badan naafada ay ka timaado sida tusaalahan hada gobolada kale to miina maamul ba ka qaraxdo dadka xoolo jirka ilmahooda ay ku qaraxdo ama xoolaha ku qaraxdo gobolada lagu dagaalamo kale to in miinooyinki wal laga bixin hay'adii dadka miinada ka bixinay aan gaarsiinin marka sharcigaana waxaan dhilaa xilibaano waa mid aan sugeyno umada Soomaaliyeed waxyaabaha ay naga sugeeyaan bay kamid tahay dadka aanu dhaarano kitaabka u marnay naafadu ka yihiin waa dadka u jilicsan waa dadka danyarta ah waa dadka maanta qofka xataa naafada haduu wax barto aan shaqo tagi karinin oo wax xuquuqa dastuurku u cadeeyay laakiinse sharci ayagu ay leeyihiin ay ku doodaan ama aan ku kor joogtayno waa inaan u sameeyna asalaamu calaykum een ilaahay baan mahad celinaya ilaahayna abuurtay oo isugu ka yakeenay halkaan nasiye fursadan aanu maanta kaga doodno danaheena iyo danaha ummada Soomaaliyeed gaar ahaan ummada maanta kuwa ugu jilicsan oo ugu tabarta daran oo ugu dhibaato badan oo ummada badan daaladaara dhacay dhibaatada in maanta aan ka doodno arintoodii xaquuqdooda Ilaahay baa mahad iska leh een wasiirkana waa u mahad celinaya waana soo dhaweynaya een aad iyo aad baan u soo dhaweynaya aniga waxaan u istaagay oo kaliya inaan u mahad celiyo wasiirka iyo tiimkeeda wasiirka tiimkiisa iyo wasiirka tiimkiisa inaan mahad celiyo hawl waxay soo qabteen xaqiiqdi baahi weyn loo qabo qof walba ku taagnay naga maqnayd oo anaga maaragtay jidkeedii aanu weysaneen ayay soo qabtay aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayna waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta badan een walaalayaaltan waa arin anaga dhan hadayno siday tahay aynu u qaadano inaynan maaragtay meel dheer aynan geynin inaynan fogeynin inaan arintan soo dhaweyno oo aynu maaragtay wixii maaragtay tabarteena oo wanaag ah inaan ka qaadano oo aan la shaqeyno oo soo dhaweyno oo sharcigaana aan fududeyno markii waqtigiisa la gaaro ayaan walaalayaal idin ka codsanayaa tan kale aniga arin aan rabay inaan ka hadlo een waxay markasta ahayd eray bixinta manaafa la dhahayaa mise waxaa la dhahayaa maxay ahayd dadka baahiyaha gaar qaba dadka baahiyaha gaar qaba horta waa tiro badan yihiin aad iyo aad bay u badan yihiin een waxaa ku jira dad tabar daran oo waayeela waxaa ku jira agoomo waxaa ku jira dad aan shaqeysan waxaa ku jira dad qaxooti iyo barakacayaala kuwaas dhan marka waa dadka tabarta daran waxaan rabaa in lagu daro oo dad horena aniga aan rabay inay iga xoogeen waxaan rabaa walaalayaal
إن لغو دارو محايا هيتو وحاجر داد بادن أو نافا أو نافا دودن سيد الله شاكي مسكحي غاربا مسكحي نافا كوا سيدي ولالكي جيسي شاكي إن محوا هيتو داد باجر بادن أو كوما كوچرا أو دقالة دي سوكا يكو حيو اللوبين أو آن لغا ورقبين وحاجر هو يبادن أو كو حيو اللوبين دالتان أو محايا هيتو مي قار مين كان لغا بخيي او خوبن دينبنا او نافا قار مخاي هيتو ان مخاي هيتو او علمهودي ايغو ماركتي ديباتيسن او داوعان اي دشين او مخارد قار كليده ككادناي قال ان لهين خوبنيه ترن كقار نوع ولب قار لغه او لاوي هي او دغاله وها سن دغاله سوكيا كيناي كواس با كو جيره وها كلو كو جيره ان دد بدن او مخاي هيتو ان والان oo turaama qaba oo maxay to laamiyada wareegaya oo ku noqday dagaaladii sokeeyo ku noqday oo amboojo gaartay ambo qarax dhacay ambo dhibaato iyo mushkilad ay arkeen qaar badan oo turaama ku jira ayaa jira qaar ka jidka wada wareegaya turaama ayay saa u noqdeen waxaan anigu tala ku soo jeedin lahaa dadkaas yaan loo aragti dheer ha loo lahaado fiira gaarna ha loo lahaado een waxa jirta een hooyo badan oo tabar daran oo curadki u shaqeynayay oo maartay dhaawac ka yahay oo naafta naafa ka yahay oo aan cid kale u shaqeyn jirtay oo wax yeelowday ba jirta oo waalan cunugeedina aan tabar waheen cunugeedina geed ku xiran yahay ama sa dhaawac yahay aan shaqeyn waxna haynin waxaan leeyahay ha la soo dhaweeyo arintan waa soo dhaweeyneena waa soo dhaweeyneena waa soo dhaweeyneena waxaan leenahay walaalayaal yaan wax yar oo siyaasada lagu darin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إيه بعدين أن أران لها ولا قد واجي بل سواح ربا. ميلا يرير أو أن إسلامي هي ولا قد تيجي إنن يرب الداميو. ومهم شرعيا وحوك صوت توصي لباء ريموت أو هاد الجرة أن سحنتي قرن مدى مدويد حقوق الإنسان كأحب النمدانية يا فريق طبعا كي أكتوبر أو بريئة hor dhacbo u yahay oo la yimid sharciigan muhiimadaas gaar ah 400 ku dhawaad oo Soomaaliyeed oo ku dhaawacmay oo xaaladahooda si kala deesan hadda loogu hadlay oo ku dhaawacmay 14kii Oktoobar sanadkii kal hore oo bari xuskoodi ah waa muhiim sharciigan waa soo dhaweynaya sida ay saaxiibadeen sheegeen waa ogol yahay in la dardar geliyo balse hay'adan waxaan rabaa sharci ahaan qodobada meesha ku qoran inaan yara meelo yar yar aan ka taabto qaab dhismeedka sida saaxiibaday badi ay ka dhawaajiyeen qodobka koowaad fakhradiisa ta dheelitirka jinsiga ani waxaan qabaa arintaas naftirkeeda waxay noqonaysaa gabood fal bay noqonaysaa naftirkeeda in xaraf kasta laga saaro ayaan qabaa sida lagu cadeeyay qodobka 7aad haloo raaco qodobka 6aad khibrad iyo aqoon iyo qaabkii kala wax lagu kala xulan karo qaabka haloo sameeyo laakiin jinsi hadii la dhaho qodobka naftiisa wuxuu noqonayaa meeshii naftirkeedo hadda daawo laga raadinayo naftirkeed inuu gabood fal soo galay noqonaysa arintaa waxaan rabaa in saas loo dhigo sharciga sidiisa haddana waxa laga ilaaliyaa waxyaaba ka hor imaanay sida asagaba meelihiisa lagu qeexay sharciga waxa la rabaa inuu isbixiyo oo wixii sharciyada kale ka hor imaanayo laga ilaaliyo ayaa muhiim ah hadaan yara fiiriyo qodobka 17aad qodobka 17aad hanti dhowrka hay'adda ha loo daayo qodobka 1aad sida uu qoray waayo anaga waxaan leenahay hanti dhowr guud ee qaran hanti dhowr kale hay'ad gudaheed laga sameeyo maba loo baahnaa waa in loo dhaafaa hanti dhowrka guud ee qaranka asaga waajibaadkiisa ka gudanaya sida hay'adaha kale looga gudanayo oo kale waajibaadkiisaas uu gudanayaa ta kale mudane guddoomiye naafada waa noocyo badan tahay sida saaxiibadeed sheegeen naafada dabiica in naafa lagu dhashay iyo naafa oo dabeecadda ay sababtay xaaladahan dagaalka iyo wixii intii burburkan la soo galay ay sababtay oo dhimir iyo wax walba leh marka
جود أهان هدي قرن كأفيريسيد دولة جوبلية ذا وكلا قرن كجود أهان بهدا فيريسيد سيد صاحب ذي كده واجن بقول كل لباته وحبار راعي يعني إنسان آمن سنة هاي لباتن كلي حتى كمسو كوبي هرتها وزارة وحها بون إن شرعي كان أصوت اسمه سو صعدنا وقرب صعده شروينه جود قرن النافذة قرن كالصوماليات لوجو يراي باهيا هذا إن إسبرتان إقاب كان يوعي قلين تودي إقاب كان يوحي بسنا لها نفتر كذا إن لا أقاسم هو مهم وأيضا كومنت كيان كدر سنا لها قضب هذا بدي هوسلو ديب لود جاي وحن لا تسوي دونا إن شاء الله تعالى دود الدمبة نافذة هيا ده كعب بدي وح كم ده هي أدى guddiga madax banaan ee xuquuqul insaanka guddigaas waa dhaqaaq Ilaahay mudane gudoomiyay aniga meesha laga haysto ma ogi goor hor inaan saxinaan filayaa waa meelaha laga kaabo oo hay'adahan iyo meelaha laga kaabo xuquuqul insaanka iyo hay'adan guddigaas waxa yara ragaadiyo oo macnaha uu la dhutinay aydana waxaan rabaa waxa information ah oo ay ku dari karto wasiirada hadii ay hayso arrinkan in sideeda kale wixii kale oo dood furan ah iyo barnaamijyada ku saabsan waxaan la soo doonaa doodeeda dambe aad iyo aad u mahadsantii ay gudoomiye moodaniyaal aniga su'aal ayaan qabaa horta sida runta ah sharcigan si fiican ayaa looga shaqeeyay ajar Allah ka siiyo dadkii iyo aqoonyahanadii soo diyaariyay aad iyo aad ayay u qadariyeen xaaladda dadka macrafta naafada ah waa qaba mudane gudoomiye in sharcigan ahmiyad gaar ah la siiyo si degdeg ahna macna la ansaxiyo inta markaan ka baxo su'aalaad ayaan qaba dhowr khudob ah ayaan isleeyahay in isburinaaye khudobka koowaad sharciga hindisa sharciyeedka dhismaha hay'adda ah wuxuu qeexayaa guddiga sare ayuu qeexayaa wuuna sheegayaa guddiga sare waa guddiga ugu sareeya maamulka hay'adda gudoomiyahana wuxuu leeyahay waa gudoomiyaha guddiga sare isla markaana ah madaxa hay'adda waa khudobka koowaad khudobka toddobaad isla sharciga wuxuu qeexayaa guddiga sare wuxuu ka kooban yahay gudoomiye gudoomiye ku-xigeen iyo saddex xubnood ah markaad fiirisaan khudobka tumunaan waxa khudobka wuxuu qorayaa in gudoomiye ku-xigeenka koowaad uu yahay hubin guddiga sare ah laakiin gudoomiyaha iyo saddexdii xubnood kale ah meel laguma tilmaamin xubannimadooda waayo ma garani sababta maaragtay looga tegey inay ka mid noqdaan xubnaha guddiga sare ah taas ma fahmin marka sababta marna waxa weeye gudoomiyaha wuxuu leeyahay waa gudoomiyaha maaragtay guddiga sare marna waxaan leeyahay gudoomiye inuu ka mid yahay xubnaha guddiga sare marna waxaan leeyahay gudoomiye ku-xigeenka keligiisa ayuu yahay hubin guddiga sare ah ee gudoomiyaha iyo saddex xubnood meeye waayo meena laguma tilmaami intaas horta waa iga su'aal su'aasha kale waa khudobka sagaalaad mudane gudoomiye khudobka wuxuu qorayaa magacaabida gudoomiyaha gudoomiyaha hay-ad khudobka wuxuu dhigayaa waxaa magacaabayaa golaha wasiirada waxaawee kadib markuu soo jeediyo wasiirka waxaana lagu soo saarayaa xeerka madaxweynaha ayaa lagu soo saarayaa waa khudobka sagaalaad haddaad fiirisaan khudobka tumanaad wuxuu qorayaa gudoomiye ku-xigeenka ah waxaa lagu magacaabayaa xeer wasiir dowlaha ayuu qorayaa marka aniga ma garanin
لبدا مسؤول و إن لك لفة اللي يهرو لبدا مسؤول ما دام اللبدي أي هو نهين حلال سرسرة إمارته هي أدا ويا من اللي يرادو وحد دورنا يا أما مقعاوة يا قولها وزير دا وحالك سوسارة يا رئيس الوزارة كوتا صوما قولها وزير دا وقدوميا قولها وزير الدولة تشكت ما رابعها وحالك سوسارة يا قدوميا وحا مقعاوة يا قولها وزير دا وزارة دا قولها وزارة دا أيا سو مقعاوة يا كدب وزير كدب سوجيدي توزير وحانا لك سوسارة يا حير كما ذهبنا كاسوا خذوا كسجالات خذوا كنوات وحليا قدومي كحيجينك وحا مقعاوة يا وحانا لك مقعاوة لقنا سوسارة يا حير كرئيس وزارة وسلا صحيح ودقاي مرك وحاوة اللبذي واللبذي مسؤولة أو اللبذي وحي هوينيهين حي وحاوة حليل كسسارة يا واي محاق كجرا ميشا مرك حكمة ميشا كجرت محيطة أريتان أو كالي تلياني وحيدهان شي تركو ما نصفيده وحبا كجرا أو كرسون لكن لو مجيدو واي هناك قدومية هنا قدومية ها قولها إيو لبادي قدومية اسخصي أيا لو دورنا يا لما أروني قدومية سسر أيا لو دورنا يا بحيجينة دانا واسي معرفي قعنتاك واي يعني ماشي مركب مفهمين رنت وعاوى اسبرنا واجرا وعاوى اللبال مسؤولنا وحوغير ما تقول لك لفضل يلي فضل كاس ما هي تعمل وعاوى سؤالات كي انت اسواي ان ابا ها رنت وعاوى ان سد بقى ودب ايجد لو سميو اسبرن تا سد هذا قرب قضب كوات تدوات يتمنات سغال يتمنى لفيري واي منا اللي يرادو وها دورنا يا أما مقعاوة يا قولها وزيرة دا وحانا بسوسارة يا حيرك مدحبينا منا اللي يرادو وسن بريشة لقاتي قوم من عادية وانت اسماركو ومحاسنتاي صاحب بدا يقول رئي يلا قبا المهد علنتي ايو ان شرعي انا اهمية دولي هاي أنتي تريب عن لقبة وقت بدن كم بحنا يحل الدنبوية أنا يوحى ربع دور قطب إن أن كه الله شرع على السمين يوحى خسيا اسمها هيادة ضد كان نافضة الجمهورية الفدرالية الصومالية وعند اسمها هي أديت لكن وزارة الشرف تله waxaan ka rabnaa inay noo keenaan sharciga naafada markoor yani gudiga doorashooyinka madax bannaan la sameeyay sharci u leeyahay gudiga doorashooyinkuna sharci kale u leeyahay wax xuquuqa oo dadku naafada ay leeyihiin oo cad ma jirto laakiin tan hay'addu maamuli lahayd ayaa meeshaan ku qoran mararka qaar koodna waxaad moodaa waxyaalaha qaar kood in la soo dhexgelinayo xuquuqada ay leeyihiin waxaan laakiin أهيد إن لوكيان ومركة هراء أما هدى باللوكيان شرعيقة دادك النافضة هدون كواركتين دادك النافضة حقوق تربضان أيال السياة مسقلها حقوقي كليهين سعودك حقوقي كليهين بساسك يترسبورتيشك حقوق غاري كليهين شقوينك حقوقي كليهين وحاسو لمي هيادي ومقرنا وحي كشقين سيهادان مركة لما يقان تاسورت وقضب كوات وحاربا إلا لكنه شرعي نافضة مركة هره سيدتكي دبقي لها شرعيها سيئو نقضان هي أدان دتك نافضة اللوري سيئو قضب كاللواد دتك الصومالي درنتي ددونا اكسوه وحاوي دتك أسل الشيغي وشنئي اللواتن بقولكي بمجتمع كا هل قف يوروبية ودمدا سواوين يعني دولدة كفالقة ده dadka kaas noloshooda iyo hatta hayntooda wala kafaala qaada laakiin dadka Soomaaliyeed muddadaas dheer oo la soo jiray waxay kafaalad qaadeen runtii waliba jamciyad iyo heeda gaar ah jira oo sameysan kuma arkin hatta meel heedahaas lagu nidaaminayo sharciga gudaha heedaha hadda ka shaqeeya heeda indhoolayaasha jira kuwa dhagoolayaasha jira kuwa kale oo baahiyada gaarka heedaha waaweyn oo isgaarsiinta waxay leeyihiin heedaha u qaabilsan
gargaarkii waxa soo dhan marka in lagu daro nidaaminta iyo diiwaangelinta hay'adaha hadda ka shaqeeya gacanta ku haya hawlihii dawladda laga rabay qodobka saddexaad waxa la qabaa xilka iyo qaabka maamulka xogaa yaro isdhexgal ah ayaa ka jira inay wasaaraddu soo socoto kulay way dhageysteen xuquuqda dadka mucaaqiinta waa sharciga gaarka ah waa sheegay iyo miisaaniyadda si hadaan u madax bannaanaato kulli waxaa ku qoran qodobada shanaad xilka iyo waajibaadka hadda meesha ku qoran tahay qodobka toddobaad iyo kulligood inay wasaaradda ka tala siinayaan xukuumadda inay ka tala siiyaan inay xukuumadda ka tala siiyaan marka maba moodidba guddi mustashaariina oo hay-ada yacni inay tala siiyaan un qaabilsan xukuumaddii iyo in loo ekeysiiyey awooddiisiina aada loo soo koobay laba arrimoodba awood uu ku yeelan lahaa madax bannaani xaggiisa maamulkiisa iyo howlihiisa iyo qaraaraadkiisa iyo inuu noqdo hay-adda ugu sarraysa in la yidhaahdo hay-adda ugu sarraysa ee dadka naafada ahi leeyihiin ayay yihiin howlahoodana waa madax bannaani iyo talabaad oo ah sharcigii ay la tegi lahaayeen maxkamad haddii lagu xadgudbo shaqaalaha dowladda la yidhaahdo percentage intaas leeg ha laga dhigo arrinta soo noqnoqotay oo ah dadka baahiyada gaarka leh iyo dadka naafada kee sharcigu ku habboon yahay dadka naafo iyo baahi gaara maba islahanba waa kala duwan yihiin intaan ka arkay aniga ka akhriyey naafo waa qof xubnihiisii jirka muuqda maaha xitaa maskaxda maaha muuqda waxun cilladii ay ku dhacday xubnihii lixdii lixaad iyo wax la mid ah ama dadka baahiyada gaarka leh xataa dadka daminiinta ah ku jira waxbarashada daminiinta ku ah in la caawiyo meelo gaara ma aan iyagoon waxba qabin xagga maskaxda iyo xiska iyo waxaasoo dhan ayaa ku jira marka ismabal ahaanba sidaas awgeed waxaan aaminsanahay inay ka baaxad weyn tahay kuwa loo baahan yahay iyo sharcigani inuu camimana inay tahay oo hadda aan u baahannahay oo aadka u xoogan baahidoodu inkastoo ay soo dhex galayaan meelaha qaarkood dadka naafada ah oo lixdoodii lixaad ee jirkooda ilaahay abuuray cillad ay ku timid oo noqon kara marka la leeyahay waxbarashay leeyihiin qof kastaa noqon kara xildhibaanadaana noqon kara daqiiqad kadib inta wax la kulmaan qarax la kulmaan dhibaato kale la kulmaan waxay geli karaan dadkan marka tacliintu mar walbaba dadkaasi yaa laga soo qaadin inay yihiin dad ebera dad ku dhashana way noqon karaan kuwa aan ku dhalanoo duruufi keentana waa noqonayaan marka diinteennuna in badan oo ka mid ah runtii waa maogtahay bayska aan ku taagannahay annaga in sharciga meelo ka mid ah lagu xuso ugu yaraan arartiis in lagu xuso inay diinteennu kafaalad qaaday in dadkaas zakooyinku ay ku baxaan zakadu ay ku baxdo in dowladda maaragtay percentage miisaaniyadda ka mid ah la siiyo noloshooda ay ku daboolaan yacni in yacni diinteennana reference ahaan loo qaato keliya dastuurka iyo aan ahayn maaragtay xuquuqulinsaanka iyo UN-ka arrimahooda iyo annagu dad muslimaan nahay dadkuna haddeertaan waxay ku nool yihiin yacni iyagoo aaminsan inay sadaqa u tahay wax kasta u tahay ayay dadkaas hayaan marka in meel lagu xuso yacni aayada qur-aana iyo waxaa jira axaadiis iyo culimo waaweyn oo indhoolayaalah ayaa jira oo haddeertaan aan naqaano diintan maaragtay dadka laga akhristay ka mid a marka referenciga halkaasna in loo celiyo mar walbaba dhaqankeenna iyo diinta uu noqdo waxaana motivationka iyo waxaana wada sharcigan waa maasantiin mudane guddoomiye hal mid waa mid guud oo shuruucdii lasoo dhaafay oo dhan sharcigan hadda horta aada waxaa ugu faraxsanahay waxaa ku lifaaqan warqad wasaaradda maaliyadda kasoo baxday oo wasiirkeeda uu ku saxiixan yahay uu leeyahay si waafaqsan qodobka afartan iyo saddexaad farqadiisa afaraad xarafkiisa ba ee xeeroosaadka golaha shacabka waxaan si xushmad iyo qadarin la idiin ogeysiinaa in miisaaniyadda qaranka 2019 lagu dari doono kharashka ku bixi doona hay-adda cusub ee loo dhisayo dadka naafada sida ku xusan hindisa sharciyeedka idin horyaal horta waxaa mahad ilaahay golaha in la ballan qaaday miisaaniyaddana waa noo imaan doontaa mar dhow laakiin waxaan jeclaan lahaa wasiiradda iyo guddiga inay hadda ka shaqeeyaan maadaama hadhow aan kala dooran doono mudnaanta aan siinayna miisaaniyadda hay-adaha kala duwan hay-addaana aan ognahay inay hay-ad muhiima tahay dalkaana xaalad oo dagaal oo 30 ayuu soo maray dad badanaa naafa ah dadkaas xuquuqdooda inaan maanta ka hadalno
وانو كجرا دل كان دجال كام بحين ما له البعض دد عصب يو نافع عصب دل كان كوزو زائد دوانتا سيد حلبان كي يجوه ري وشيء حلبان أي نقول كلام وحين نقول كلام دد وزيره هادير مركب وحنا سوجي دين لها وأنا مهم مركز استوى شرعي ماشان ويماناي إني كل فاقنتا ميزانية ده هي أدا أن إسينا وواسحين إن سيهد لو مركا أن ميزانية ده دود ده قلينو شرعي أن مناسين أن نريوا لو باهاية هاي والاقا ممارمان أن هدو حقوق ده دهنا أن ودودنا ميزانية ده مركا أن أسحينين مركا وزاردنا وحا أوران لها إنتا قدقة فالية ده وغرية هدا أو ده قليسان ميزانية ده ميستيران oo aad ku darsataan miisaaniyada laba mar hadii wasaaraha iyo wasiirki maaliyadda idin ogolaaday golaha ansixinaya miisaaniyadana halka fursada inaad taa uga faa'iideysataan ee mid kale ee qodobka kale ee waa qodobka ee shaqaalaha waa muhiim cid hadda oo sameysay tirakoob sax ah ma jirto laakiin waxaan qiyaasayaa salaada masaajidka marka ku tukataan masaajidka madaxtooyada ma ka hadlaa laakiin xaafadaha waxa arkaysan inta qof oo naafa ah mid lugta aan toosin karin mid waxa arkaysa shacabka tira aad u tira badan ayaa naafa marka sharciyan dadkaas oo dhan xuquuqdoodi waxa laga yaabaa inay sa xuquuq shaqo iyo meelna ina ka helin marka waxa kale oo rabi lahaa qodob wasiirada waxay ka mid ahay dadkii oo loolaynaayay markii xildhibaanada la qoray ee maxaa la yiraahdaa tirada xildhibaanada laga siinayo 300 kiiba hal la siiyo ee dadkii maxaa la yiraahdaa garuunka u watay kamid ahayd ee waxaan rabaa marka in haddana maadaama ay sharciyan noo keentay inay xuquuqdooda number cayiman qodob taabanaya ee xildhibaankii xildhibaan faqiga ka hadlo lahaa ee sharci u gooni aan naafada hal la keeno ana waxaan qabaa mar hadii hay'adiiba la keenay ee xuquuqda shaqaalahoodana qodob shaqaalaha ka hadlaya ku jira in weena ku xusan tahay in hay'adaha dalka iyo dibadda ee UN ay ka mid yihiin bakoota laga siiyo laakiin in la cayimo sharciyan qodob in lagu cayimo ee hadii 10 qofood ee miisaaniyada soo socota 2019 ka shaqaalaha la qori doono lagu daraayo in tirada cayiman ee dadka naafada lagu qoray waliba waxaa hubaa meelo badan oo hadda aan ka hadlayno corruption iyo marka la dagaalamayo dadkaasi waa dadka loo adeegsan karo xafiisyada badan xafiisyada xisaabaadka iyo maaliyadda iyo meelaha dadka loo adeegsan karo oo waliba damiirkoodu uu ka fiicnaan karo dad kale oo tira badan marka tiraha loo cayimo oo sharciyan lagu qoro qodob tilmaamaya boqolkiiba meeqaan siinaynaa inkastoo aan ogahay inay jirin tirakoob sax ah oo meeqay ka yihiin dadka shaqadoonka ah shacabka Soomaaliyeed laakiin haddana ma diideyso in la yiraahdo 1000 ama 1500 inay noqdaan dad naafa oo shaqadaana ka bixi kara iyo meelo badan oo ay maxaa la yiraahdaa xafiisyada wasaaradaha marka la garaayo shaqaalaha meesha ay rajis garaynayaan iyo kale iyo shaqo ay si fiican oo wanaagsan uga bixi karaan waana hubaa inay yihiin dad very serious oo soo istaagi doona waa mahadsan waxaan rabaa qodobo badan oo aan rabay inaan ka hadlo waxa qaatay xildhibaanadaydii iga horeeyay waxaan rabaa inaan taabto qodobka ah hay'adda naafada magaca anigu waxaan dhihi lahaa sidii xildhibaanada iga horeeyay ay sheegeen magaca ha laga dhigo dadka baahiyaha gaarka qaba dhanka kale guddida oo kale waa 5 qof waxaan qabaa kuma fila baahiyahaas 5 qof oo guddiya waxaan oran lahaa sida guddiyada kale ee dastuurka ku qoran ay u dhisan yihiin ha loo dhiso oo ha lagu kordhiyo inta ka maqan xubnaha aan naafada ahayn ee ku jirana anigu waxaan qabaa in laga saaro oo dadka baahiyaha gaarka qaba keligood laysu daayo iyagaa og baahidooda waxaan barnaamijkan aad maanta ka hadlayno muddo badan ayuu soo socday waxaa ku guuleysatay wasaaradda haweenka oo sharcigoodiina keentay soo celisay kursigii aan ku lahayn beesha caalamka intaas waxaan uga wada mahadcelinayaa wasaaradda haweenka oo aad ugu dadaashay inay barnaamijkan xoogga saarto waxaan kale oo ku dari lahaa sidii xildhibaankiiga horeeyay sheegay inaan weydiiyo wasiirka guddidii xuquuqlisaanka ee madaxa banaanayd ee doorashadiisu dhacday kor baa weli loo hayaa ka waxaan rabaa meesha uu ku dambeeyay sida uu yahay waayo sababtoo ah
قد داس وحقل الشقين لها وعاد وعاون لها وسارد إيوه إن دتك بهي عقار كقبة وتيم كي سيل لها قعنتها قد داس وحويدين يا وسيرك عدة كرو هاي سا إيوه سيدا ويا هاي إن أي وسيرك ناشيكتو إن وحن كلا وقدر لها إن برلمان كالصومالية دتك بهي عقار كقبة من نافضة دت فربدن بها كشرة دتك ديمر كا كشرة دتك إيج أي في أي ديس كا كشرة waxa ku jira dadka naafadaha curyaamada hadii aad bulshadaas aragtaan ama aad la fariisataan dareenkiinu wuxuu idin siinayaa inaynu nahay umad aan mas'uuliyad ba inay saarantay aan ogeyn waxa jira dadka naafada dad kamid ah gabad reer qoys ay ku jirto qof aan wax arkin waxna maqlin oo aan hadlin waxna maqasho waxna ma aragto mana hadasho بنادر بكون ولا واقف جوجا واحد شرا قف لجلا أو إندلا أو أفك حلا يا أي الله دلا تي يدنا أو حافظ القرآن آه وحنو باهن هاي دت كاس جعان كستو أو واحد شرا وسارده إن عاد أنا بقول له ينشرني إن دت كاس نافر على شرع جودي يو حقوق ضايل العالم ككل النهاية ما كرسي جني للسعودية وسارده أرمي أبو شدو كلا يهيد لكن waxaan u mahadcelinayaa yaa inay wasaarad gabadh gacanta ku hayso hooyo naxariis leh inay barnaamijkaas ka duushay oo ku soo guuleysatay maxaa inaga marka inaga aan mas'uuliyadda aynu qaadnay waxa kamid ah in wixii ka dhimana dib aanaga gudida anoo kamid ah gudida xuquulisaanka xubin kamid ah in wixii maanta baarlamaanku soo jeediyeen ay tahay talooyin badan oo naafacay aan ku biirino marka waxaan leeyahay inta sharciyadkan ملها وح لغو سياسة ديو إيو وح دب لغو ديگه بي شرعيغا اوهر ريا إيه نوان سعنو وإنو إساقو نقضا وآيه سبب توه باهي وين با لغو بوانا لغو هي حقوق البنكا هاي وانا كور هيا نافادو إلهي قرآن كوينو قشاق سبحانه وتعال رسولك إنو واكاها اللي دادكار أبوانا دي فنانين تنو واكاها اللين marka in aynu inagu dadajino sharciga koobaad ee aynu saxno uu noqdo waa oo ka codsanaya baarlamaanka inagoo waliba ku dabagali doono hadaanu nahay gudida xuquulisaanka aan mar walba warbixintiisa iyo reportkiisa anagu aan idin la socodsiino iyo dabagalkiisa waxaan leeyahay wasaaraddu shaqo fiican bay qabatay hal lagu soo xujiyo sharciga isaguna caruurta oo isaguna yaala caruurteenni dib baa haysta dhibaato fara badan baa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku haysta isna waxaan ka codsanayaa wasaaradda haweenku inay ku soo xujiso isagana oo aynu bulshada base-ka hoose shuruucda ay leeyihiin aynu ka soo dhisno taa markaas waxaynu noqonay dad gudanaya waajibaadkii loo doortay ee u dhaartay inay xaq u lahaayeen mida lagu doomiye iyo wasiirku waxaan leeyahay wasiir waad mahadsan tahay waana barnaamijkaasna waxaan rabnaa inuu noqdo qodobka ugu horreeya aynu baasino السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قار كميدة مدنية شغلة شعب كي برمان كفدرال كي سومالية وارتيدو دكو بيرين يي سيدا إلتا إن شرع إيجان قلها هيا دد كنا فضاء مهم كنا أوه هذا كان يدد كنا فضاء هوا إن وح بدن شرع إيجان لغو درو سيدا كا سوماليات قارن كو دنا فضاء أو لباتوين كفر فرها بدن لدارا دعية حقوق بدن نايك كم قيهن من عيك كلا دوان ودد كي حلق كلاق يبسدان إلى تان كودر ومهم يا تيدو كوحبريين انتان برنامج كان حيو كل مدونو وحان كيوتك يعني بتقلي